wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday imtixaanaadka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada siddeedaad ee dugsiyada hoose. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo uu weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa si rasmi ah u shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2022-2023. Maanta waa maalin runtii farxad inoo ah Soomaaliland ahaan. Waa maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2022-2023 ee ahaa fasallada 8-aad iyo fasallada 12-aad ee dugsiyada sare. Sidaa ogeed haddaan wasiir warbixiya ka horreysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aad iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuu ahaa sanad keliya lagaga qaadayeen sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaanaynay, maadaama duruufo badan iyo wax badani jireen. Sidaa darteed analaas fara badanna way sameeyeen xafiiska imtixaanaadku runtii, iyaga oo ka caawinayo mataqaanaa wasiirka wasaaradda waxbarashaduna waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwantii sanadadii hore la sameynayey si loo ogaado hadda wixii isbedela, kororsiimo, hoos u dhac iyo wixii la mid ah. Haddaan soo qaadanno dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa faylgaroobay ama aan idhaahna haa way ka yar aduu way la seegeen 406 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu go waxaana ku ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa in Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above bear, waliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayr buu way ka badnaanaysaa gobollada. Marka ayaa lala yaabin hadday la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay, taas miinis imisa hagway Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax iyaga waa tirada ciidda ka fara badan. Taasi waa dugsigii sare. Primariga tirada ardayda guud waxay ahayd 22,971 arday. Waxa gudbay 22,402 oo u dhiganta 94%. waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faaleyno, waxaa jira sanadkan moobilada la soo qabtay iyo saacadaha la soo qabtay aad bay u fara badnaayeen. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa guddoonka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, halwadeenadii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay sixitaankii, ilaalintii, diyaarintii iyo soo jeedkii faraha badnaa oo ka mid tahay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaranka ay wasaaradda waxbarashada mas-uulka uga tahay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, macallimiinta qaranka, maamulayaasha iskuullada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, iyo ardayda maanta halka kalean u fadhino iyo natiijadooda sheegno. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda ah guulaysatay oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale iyagana hambalyeynayaa ardayda kale dadaashay laakiin fursaddii aan helin, iyagana waxaan leeyahay dadaal wanaagsan baa inoo ballana. Insha allah noloshooda taariikhduna waa isku day, aqoontuna waa isku day. Tallaabada koowaad haddii aad gaadhsiin kari weydo, tallaabaad baad gaadhsiinaysaan.
sidoo kale wasaaraddu waxay mas'uul uga tahay qaranka waxa weeyaan ilaalinta anshaxa ardayga soo baxaya oo ka bilaabma barbaarinta oo ka bilaabma ilaa dugsi sare imtixaanka maanta lagu dhawaaqayaa inuu yahay imtixaan rasmi ah oo ay ku camal falayaan dhammaan danayaasha waxbarashadu oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu waa kow waxa ku jira oo kale oo aan doonay halka inaan ka sheego lafagurka guud ee wasaaraddu ay ku samaysay ee ka duwan sidii sanadkii hore aynu u lafaguri jirnay toddoba meelood ayay wasaaraddu ka qiimeysay imtixaanka wasaaradday la wadaagi jireen xafiisku dabeetana wasaaraddaa ku go'aan qaadan jirtay maanta laakiin waxaynu la wadaagaynaa dadweynaha iyo warbaahinta koo waxaynu eegnay sanadkan iyo sanadkii hore marka la ismarbar dhigo dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday waxay sheegaysaa inuu kor u kacday sanadkii hore waa dugsigii sare ee celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa boqolkiiba saddex iyo lixdan halka uu sanadkan ka yahay boqolkiiba siddeed iyo lixdan laba waxaan isbarbar dhignay oo go'aamada wasaaraddu ay ka go'aan qaadan doonto ka mid ah degmooyinka somaliland berigii hore gobol gobol baa loo yeedhi jiray laakiin iminka degmo degmaa loo eegay saddex iyo labaatanka degmo doorasho labada degmo ee u sarreeya somaliland ugu celceli sarreeya waxa weeye degmada sheekh baa ugu sarreysa celceliska ardaydeedu boqolkiiba siddeed iyo siddeetan dhibic lix hambalya ayaynu leenahay degmada sheekh degmada labaad ee ugu dhibca sarreysa waa degmada baki oo iyaduna keentay siddeetan iyo toddoba dhibic sagaal hal dhibic oo qudhay kala sarreeyaan dhinaca kale waxa degmada ugu hoosaysa somalilan oo dhan waa degmada hargeysa degmada labaad ee ugu hoosaysa waa degmada boorame waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayay oo baadhis lagu samaynayay maxaa degmooyinkaana kor u qaaday kuwii waaweynaayee wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay qodobka labaad ee wasaaraddu ay qiimeynaysa wuxuu ahaa miyi iskuullada dugsiyada miyiga ku yaalla iyo kuwa magaalada ku yaalla keebaa waxbarashadoodu way sarraysaa waxay sarraysaa kuwa miyiga ku yaalla oo dhibcaha celceliskoodu uu yahay toddobaatan iyo siddeed halka uu kuwa magaalada ka yahay lixdan iyo toddoba ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed